waxaan ka soo guuray anigu soo guriyo iyo waxay ka shisheeyaan. Marka hore waxaan ka soo guuray dadkii dar weyn ayaan ahaa. Waxaan u soo guuray daalo. Waxaa ka dhacay dhulka xaaluf iyo abaar. Geedaha yari aan sito waxaan u socday ilaa lixdii subaxnimo ayaan tegey. Lixdii subaxnimo ayaan geedahan u boqoolay. Haddana waa saddexdii galabnimo. Intaasoo saacadood intaasaan soo helay. Waxaan ka soo guuray Bancadde. Watay aadi yaroo waxay yeesheen aan wax laga qaato iyo wax la maalo iyo wax la qasho midna lahay ee markaa intaa iyo caruurtu aan meesha ku haysta waxaan u baahanayda wixii naloo helayaba walaal wixii naloo helayaba waa u baahanna wadaa barakac baan nahay dhulka ceeg waa ka nimi oo ima sidano maxaan idhaahdaayay hantida hantida ayadii dhaxan de wax kasta waxaan ka soo barakacnay si ool guryo dadku abaartu heshay soo barakacay baan nahay waxa weeyaan gaadiid ma lihin gaadiidka yagi maxay tolaabaarigu ay waxa weeyaan hooy masjidnoo qashalqaan masjidnoo mugogol masjidnoo bastiyo masjidnoo dhaxan baana jirtay meeshaan hadar joognana waa meel dhaxan weyn waan u baahanahay wixii la cun lahaa iyo wixii la cuni lahaaba biyo iyo baadba ciddii waxna soo taraysa waxaanu dowladda ugu baaqaynaa iyo hay-adaha gurmad degdeg ah in lala soo gaaro dadka qaxootiga ee aragtaan indhihiinna idin macalina waxba laydiin sheegi maayo dowladdana xilbaa ka saaran xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maraysa meel aad u adag Fiqii Fuliye oo qiyaas ahaan 110 kiiloomitir koonfur galbeed ka xiga magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa deegaankaasi weli deggan dad lagaga hayaamay oo boqolaal qoys ah kuwaas oo awoodi waayay inay ka guuraan deegaanadaasi dadkaasi ayaa waxaa halkaasi ku haysata xaalad nololeed oo aad u adag dadkan ayaa u badan haween caruur iyo dad waayeel ah kuwaas oo dul jooga xoolo caata oo u dhimanaya haraad iyo daaq la'aan waa dareemi karaysaan xaaladda meeshay marayso neefka ahraadka cidlada u fadhiyay kuwii ka horreeyay ay baktiyaan cidlada kula kulanay say balbiyaa maansaxada u cabayso iyaga waa neef cidlo lagaga tegay oo aanu kula kulanay meel cidla ii kan cagad kale halkan dabadiisa shiikh maxay waa ka soo qabayday tii labaad baan cagadii labaad baan wataa kaada exe ku doontoon xaaladda meesha ka jirta sheekh siciid tunud baktigeed baa daba taala maxaad u malayn kartaa waxaan filayaa waa gureel cidlada lagaga tegay lagaga dhaqaaqay waxaan umaleynaa banaanka banka weyna xadeed la yidhaahdo goobaanka wax xoolan ah kuma aanan soo arag nidigtani harjid bay ahayd waxaa halkaana yaalla neef kaloo baktiyey waxay ila tahay markaa waa dareemi karaysaan caagadda mawsaxada say ugu dhegayso waa arki karaysaan nimayow xaaladda sawirta ilaahay baan idinku dhaarshay sawirta dadka qaarkii ayaa ka soo cararaya xoolaha xayeeshka kuwaas oo beegsanaya tuulooyinka si ay uga helaan biyo iyo waxay cunaan caruurta iyo haweenka uur kale ayaa waxaa haysata xaalad nafaqo darro oo aad u daran waxayna dadkaasi aad arkaysaa iyagoo duugaanuubay amaba aad u caatoobay waxaana muuqaalada dadkaasi ay yihiin kuwo aad uga fajacaysid baad ma haystaan har ma haystaan magaalo ma haystaan waxa weeyaan biyo ma haystaan ilaahay bay hoos uga subxaana wa tacaala waxaanu leenahay ha loo soo dadaalo ha loo soo dadaalo xaaladda abaarta aad bay u saamaysay waddanka xooli way dhammaadeen laba sannadood hadde roob lama arag waxa yaroo ka hadhayna waaye mana waxba laga sugaayo ma aha waxa weeya abaartu dadku waa kala liitaa
وحسد دائمًا وعليهن دوادنا عبارة سلوس بأسامس تكرر إلى أيام وباهنا وان كرتي أدي قبل يجا ورسا عبارة كوسامس عبارة ويس عادي عبد أسامس هلو ويجا دم على عاد دورة بين هيستجير يعني بوالها دوادت حوقا يبي هذا حوقا وما حوقا وحلاق سوا يوم ما حد إن ميجي وقت في مركا ميجي نفلان وان كرتي ها عرور تهرات مركا وحنا نسير دلك مجانا دكتي لو ده مسلم كتشوجو xoolo hudamar ka hore toosax la joogfoobki ku noolaan jireen geedey cun jireen beerana dhulku male geedi waa roob wadi waay geeda waa la waay xoolo imika way caatoogeen geel yaar geel bananaad iska fafadhiya ari geel waa taag taagan yahay dhow tiro abaa dadku lahaa reerka ugu yari laba tiro ama saddex tiro lahaa iminkana sadoosada reerka ugu badan buu leeyahay marka waxa weeye dadku gargaar ilaahay gargaar adeega waa loo baahan yahay waan gartay marka wax u baahan yihiin aad iyo aad gaadiid ay dhaasadaan waa waayeen dameer ay dhaasan jireen dameer waa caatoon waa fafaristeen awti waa fafaristeen marka dadka aad dareen hadda tests us with calamities either us to go back to him and to return to him and to repent to him or to lift us inshallah tabaraka wa ta'ala in the higher levels in paradise but when we fulfill the patience Allah subhanahu wa ta'ala said وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ And we all surely test you with something of fear and hunger and loss of wealth and lives and fruits and give glad tidings for those who are patient But Allah Ta'ala is looking at us. What are we going to do about these people? We have comfortable life. We are enjoying ourselves. We throw the food in the bin. All of that. But the question is, what do I give for Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Allah Subhanahu Wa Ta'ala said, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. And in the way of Allah, from what we have provided you before death approaches one of you, and he says, My Lord, if only you would delay me for a brief term, so I would give charity and be among the righteous. Never will Allah delay a soul when its time has come, and Allah is acquainted with what you do.